Sou doada. Voilà, il me canada va live ka aad u soo galay. Ya. Bienvenue tout le monde. Bienvenue. Merci. Ouais, c'est très bien, mon frère. Ngarib. Bien sûr, je suis amoureuse toujours. Ouais, très bien, ma soeur. Je suis très, très bien. Aujourd'hui, je suis là. Je suis amoureuse aujourd'hui. Ça va, alhamdoulilah. Voilà. Bienvenue. Sur le doigt de la sahabta. Bienvenue, des amis. Voilà. Wahana. Bienvenue, Mouadif, tous les amis. En fait, ah ouais, c'est la fête des amoureuses, là. Alhamdoulilah. Ah, merci, alhamdoulilah. Merci tout le monde. Voilà. Alors, on va vous donner un peu de temps. C'est ça. Ça, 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 on rigole, Inch'Allah, ce soir. Tous les problèmes, tu on rigole. Inch'Allah, j'espère. Voilà. Et tu fais mon rigueur ou quoi? Si, déjà. Bien sûr, papa. Oui, déjà. Ah, j'ai répondu, ma soeur, t'inquiète pas. Je vais dire, Inch'Allah. C'est grand respect. Trump, il me demande le jeu à la somalienne. Grand respect pour la somalienne. Maraka. Inch'Allah. Voilà, alors tu as suivi, on a une haddal de on islam, il y a Hagan Kisosyoga, Hogairo, Denaam, Lanyartan, Rouge Bouti, il y a l'intérêt sur Mailan, Aya Kisosyoga, Debater, Iskoua Ista, Madame Labodou, Aïfan Hakida, Naam, Aïfan Kirin,
waxaan caawa u soo galay waxa weeyaan dadkina xaqiida aanfahansiiyoben inay xaqiida aanfahansiiyo maadaama rag waaweynta intay soo fadhiistaan dad xaan ka caayaya oo dadka waaweyn caayaya oo aflagaadinaya wadamada aflagaadinaya ceeb weeyaan qofku waa inuu fahmo horta xaqiida ciduu yahay iyo luqadu kaleto inuu xaqiida fahmo weyaan qof walbo bilaadan inuu wax fahmo ayaa loo baahan yahay maadaama aniguna caawa aan u saadirteed usoo galay waxa weeyaan dadka labada erey een wato qof walba caa fikirsan waan siinayaa oo su-aasha iga jawaabuys waan siinayaa ee balse hadalku waxa weeyaan maxaa u dhexeeya reer somaliland iyo dowladda reer jabuuti oo isku fahmi laayin su-aasha waa taa weyaan nastaala waxa weeyaan wax horta reer somaliland ninka reer somaliland dee waa dad wanaagsan oon dee garanayo dhaqan dad waa dad dee wanaagsan dad rijmina dad wanaagsan labadu waa dad wala wanaagsan weeyaan waana dad walaalaa weeyaan xaqiidan ishan cibsa dhaadeed waxa weeyaan xurgifteeda foosha xuna dhex taala ee khisusiga lasoo dhigayo ceeb weeyaan waxaan waxa wadana ciyaalkii magaalada ma waa dadka tuulooyin ka yimaada baadiyaha dadka ka yimaada waxa weeyaan kuwan shuuti kasoo dhex caytamay kasina waa dad baadiya ninka rishu horta cid macaayo ninka rishu horta cid macaayaan oo dee ninka rishu waa dad dee ilbaxa dadka macaan waxaan waxaa caytay waa dadkii hayjadaha erinta hayinta hayjadaha inta laga soo ururiyay la yidhi dee dadka caaya kan la baxay maxay burcaane dadkana inta soo caaydeen horta nira burcaa oo dad caayan horta ulagi maarin dadka reebruco waa dad xadaariyiina weeyaan oo dimar sumaana la eego dadka reebruco waa dad xadaariyiina weyn xadaariyiina weyn dadka reebrucaan reebruco dad xadaariyiin dadka reebruco weeyaan oo ilbaxa reebruco weeyaan ninkan magaca burca wataa waxaan ulaa magacaad adugu aad leeda ku samayso reenta reebruco magacoogay sharaftooda ha kaga ciyaarin nin baadiyaa tahay nin qufun baadiyaa inuu ku abtiso ma qurfaan ninka reebruco waa dad xad dadka reebrucaaga ma garateen dadka reebruco waa dad ilbaxa weyn dadka reebruco oo wax somaalia marka la eego dad xadaarada weeyaan marka fahan ninkani wuxuu ka hadlay rij xadaarada soomaaliya marka eego ee burco dadka reer burco waa dad xadaariina weeyaan xaqiiqda balse kan ninkan magaca burco wata magaca magaalada burco iska dhig baa ku dhaa adugu magacaad leeda ku dagaalan wadada ku cay ma garatay taasaan ku egdhaa ninka somaliland dhashan cid nin aflagaadaya waa nin ninka reer somaliland waa nin isku kalsoon weyn dadka caaya maaha jabuuti way noo baahan somaliland waa u baahan tahay ninka rajmina somaliland wuu u baahan yahay lama kala maarmayo xaqiidaan nin sheegayaa dadkan qurbaha imiday sanadadan dambe ee hoosoosuga ka caytamaya waxaan odhan lahayn inaad hadaladiina u fiirsa dadka ama wax fahansiiya ama khusuuso siyogan iska dhaafa oo aad soo gelaysiin reer somaliland caa waxaan qof warkiisa waan siinaa reer somaliland waxaa ku jirta waan siinay fikirka waan siinay qof walba hadalka uu ka hadlayaa reerta reer jabuutina waxaan leeyahay hadalkiina waad ka hadlaysiin bal waxaan meesha laysku haysta ee laysku fahmi laayay ayaa caawa laga wada hadlayaa qof walbana jaansiisa waan siinayaa caawa ya qof walba caawa jaansiska waan siinayaa a ka faa'idaysto jaaniskiisa waana qofkii aan u horeen enfistkaan siinayna uu iisoo qori doonaa saan dadka u kala arko qof walba talabaad waxa weeyaan ogsoonow orajinka orajinka ciddaa taana somaliland waa somaliland waa dowlad weeyaan amaa diid amaa dood jabuutina dowladda weeyaan xaqiidaan isku sheegana xaqiida cad waxa la isku gabana ma jirto runta la yskuma noco qof walba meeshii dowladdu waase allaha ku nabad yeelo allahana ku gargaaray xaqiida inaan isku sheegno caawa weeyaan marka waxay horta dhanyarta somaliland baan soo noqonayaa kabacdan jabuutanka dhanyarta somaliland waxaan le ninkan magaca dhanyarta somaliland ku qaraamanaya
leeyahay maxay burco in reer burcaa maaha anu saan filayo ayay reer burcaa waana dadka reer burcaa waa dad xad wanaagsan oo ixtiraam iyo dadnimo u wanaagsan dadka reer burcaa weeyaan ninkaasi hadduu dadacaayo magaca burco ha iska reebo burco waa soomaaliya maay ka tirsan tahay waa dad la yaqaano weeyaan afkaaga ku dagaalan afkaaga ku dagaalan magaca reer burco halkaa dhig ta kale ninkaasi dadkaa aad khalad gashay ee jaarka soomaaliland inaad reeligaysid dunyaa waxaan kaloo soo noqonayaa dadka reer jabuutiga ah ee magaca jabuuti sheeganaya ee qurbaha jooga situaan jabuutianta maahaba ninka qurbaha jooga situaan jabuutian sheeganaya aad bay ugu yartahay jabuutianka orojinkii waa dad yaqaana ixtiraam iyo dadnimo weyn anuu qabyaalad meesha mus caawo xaqiiqda inas dad ja orta labadood waa jaar jaar inaan nahay orta inaan xaqiijino weyn oo laba wadan la kala yahay ma garatay ya kowladi xaqiiqda markaa inaan ka hadalno weyan marka ogsoonow haddii xaqiiqda ogsoonaanaysa soomaaliland nabadeeda ay waan jecelahay muta anu caarta anu soomaaliland u dhashay inaan ahayna waan ii sheegayaa weligana waan ahay iminkana waanahay weligana waan ahaan doonaa jabuuti waa dad walaalahaya ixtiraam sharaf inagu mudan inaan ixtiraamno oon ixtiraamno jabuuti dadka reer jabuuti dad wada dhashay inaan nahay ninka reer jabuuti ixtiraam naga mudan yahayaan ogahay oon sharafi cinsi naga mudan yahay oo dadkayga degan yihiin dadkuna na dhex degan yihiin jabuuti labadaba aan degannahay oo dadkaga wada dhashay iskusoo talaali karaan dadkan situaayaana sheeganaya ee jabuuti baan ku dhalano waan dadkan caayna la dimi reer jabuuti maba tiidba hay-adaha iska daayo waxaa laga nu la garan ninka reer jabuuti dadka caayaba maahaba jame magaasa marka hadda qof fikirkiisa dibanaya waan siinayaa horaan nigu sheegay markaan waxaan ka hadli waxa weeyaan dhalinyarada reer jabuuti soomaaliland waxaan oran lahaa neeshan waxa ka taagan waa wax khaldan weeyaan marka inaad isfahantiin oo dad wada dhashartiin inaad isfahantiin ayay aada u qurux badan tahay oo isfahmi karaysiin ma garateen marka iminkana waxaan siinayaa qofka ku xigaa dhalinyarta halkan maya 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 anu saaskama ad waxaan ka hadlayaa dadnimada humanti dadkaina bila aadan yihiin oy wada noolaan karaan inay ogsoonaadaanba qurfan oo qof walba kula noolaan karo qof walba inu kula noolaan karo oo adnaa la noolaan kartid inaad ogaatid waa qurfan bilaaanti waxaa loo taqaanaa wax ka wanaagsan ma jirto marka dadnimaduna iyo asalnimadi qof walba qof ilaah ka dhigay buu yahay anugu waxaan ka carooday labada dal ee walaalaha ah dadkan ka dhex shidaya munaafiqada ee isku diraya taasaana isoo gelisay qoysu inaan caawa ka hadlo oon ka carooday oon ka xanaaqsanaa ma garatay marka dhaga soomaaliland fikirkoo way ka dhiiban karaan caawa oo waan soo dhaweynayaa fikirkoona insha allah way ka dhiiban doonaan ma garatay sax mtrjibuta fikir way ka dhiiban doonaan anu waxaan jecelahay dhanyarta dambe qof walba fikirkiisa inuu ka dhiibto xaqiiqdan in loo dhaadhaco xaqiiqda inaad ogaati weyaan dalinyar maanta meelu nabad ku haysto dee colaadka ma doorto adduunka wadan maanta horumar daarati dee waa nabadda u haysta weyaan ya ma garatay marka waxa weeye in soomaaliland caawa xagar inay ka hadlaan oo ay hadalkooga caddeeyaan dhibaatan dadkan walaalihiin rjt ee nala dhashay dad walaalihiina waa wadan jaarkeena walaalihiina weyaan waxa ay noo dhexeen isku fahmi lahan waxay tahay inaan caawa xalkan ku falaaqayna weye hablahana waxaan ka codsanayaa hablaha soomaaliyeed waa hable ixtiraam ama jabuuti ka dhashaan ama oo hablaha soomaaliyeed
هبل احترام يشرف مدن ويان وحو المركا انا دو فرس ان انو كنا ونغل فلاقين يسين هذا الكنا وديمان يسين ما دام ادوه ما انت وحو البهرمان لقاري نقراتي يا هذا الكاق وديمان يسا قفو الباقي وديمان يا مركا هادو حويان هذا النبا حان قصو قبان اما دي قفكي مقران يسا هذا الكو حانو سوق عبسطين وحويان لان يردو عايز حقيق صدان نيول بحوك سو تشيدو اولا اللي هشين كرو لين اسفهمي كرو يا ماركا هادا حوي قفن هذا سوق وانا يا رضوان اي هذا سوق وانا يا رضوان برا وان سوق وانا يا هادا وهادا سوق وانا برا هذا واحد تري هذا الكاوات كدي ان شاء الله وان صوع يا برادر يا هذا الكاغر دي بتويان او تطن الو السلام عليكم وارما المقلي صار رضوان ولا من المقلي صار هاي توس بانكو مقلي انا waxaan ku noocaa meeshan waa inaad waxaan ku soo qarinay inaad ogtahaan u maleeynaa dhaqanka Soomaaliland dadku waxa isku haystaan inaa caawa xaqan ku falaaqeynayno maadaama ay dadku ay yihiin dad walaal dhashay ay yihiin wala kala maarmi karin marka fikirkaaga adiga haantaada maxaad ka dhiman kareysa horta aad lugu wareegsantay barnaamijkaagan xagga dambe ma ka soo galay laakiin baa ku socday dhan oo ugu saabsanaa kuma fiirsan iyalkii hore waan ku salaamay baan ku soo waantii iyalkii hore sida way ma ku soo qoray ta ay barnaamij kale ma soo celinay mar dambe aad soo qaban doontaa balaa hortaan ku dhageysto sax thank you brother waa sax way haye waa shaad dhageysu marka aad qofku akhri waqti siin okay ya okay okay fartan soo taaganaya marka ee brother way haye qofku xigan siinaya qofku ayuu noqon doonaa oo magaalaysa ya marka waxa weeye waan ka qaaday salaam sala saaxiib marka waxa weeyaan kulli dadku qofka imi ku xigan siin doono wuxuu noqon doonaa marka waxa weeyaan qofka inaad marka waxa weeyaan dadku inay ka hadlaan xaqiiqda hakoona samayso waddii ma daahir baan soo qaban doonaa inuu meesha daahir ninka daahir raado daahir oo isagu laba erey ka dhiban doonaa yaa okay waa sax dadka rushi buuti waxa meesha aad dhan inta rushi buuti ee hadda jirtay mee inay meesha daahir oo hadaan soo qabanay brother hadalkaaga dhiibo inaad hadalkaaga dhiibatid baa loo baahan yahay yaa in baan soo qadar soo qabanay hadalkaaga dhiibo raygaagana dhiibo qofkuna horeygiisa dhiibtay aad iyo aad u wanaagsan tahay oo ma garanaysa u dhiibto raygiisa halo salaam aleykum wa aleykum salaam ugaas yuuran sultan aan qaa qaaday daahir waxaan u maleynayaa waxaan caawtay yuuran inaad xaaladaada waxaan caaw ka hadlay inaad fahantay waan u maleynayaa xaqiiqda waxaan ka hadlay aad iyo aad waan fahmay marka dadkan walaalaha ayaa taladeen maalmahaana waan la socday baraha miidiyaha marka dadku waa dad walaalaha mid koobaad dhowr yar oo qof baa jira xumaanta dhaxdhigaya dadkan meel ma kala tagayaan saaxnagu gobol ahaan awdalban kasoo jeedna dad jaaran Soomaaliland ma garanaysaa daar baan dadkan jabuuti waa joogaysa waan joogay dadku isku gudbaan waa isku baahan sax mid afarta qof xumaanta ka shaqeynaysaa la iska qabto baan oran lahaa ma garanaysaa dadku meel ma kala tagayo sax marka dadkan waa dad walaalaha afar yar oo qof baa meelaha waan kama maqlaa laakiin waxaa in dhag loo dhigin dadku weligiiba walaaluhu ha una ahaan doonaa una yahay haddadan sax ma fahanti la soo socotaa gabareeyey waa gabareeyaan magaalada ka yimid wey qof magaalo ka yimiday cid ma aflagaadeeyo ninku dee ma garanaysaa dad nin waxa ay aragto waa nin dambeeye ma garanaysaa 2018 nin ay tahay dad aragto baadiye in la buufiyo wey ma garanaysaa waa dad kuulaalo bay hayra gurishido ugaas weena ahaan doona haddana wey ma faan sax marka aad jabuuti dad walaalahay waa adban u jecelnahay ay naga ma geeyaan maaragta way noo baahan ugu noo baahan ay isku baahan yihiin okay marka afarta gabareeyay in la buufiyo wey ma garanaysaa
oo la iska qabto jeelkii ma dheer la sidee bal ya ma yahay ka horta imi sidee baa dhayay marka waxa weyn hal wax xidhaa uu nolol lahaa ma garanaysa kuwa gabareeyada dadka caadi ma aragta dadka kala fogeynaya dadku waa dad walaal is dhalay waa ma garanaysa waxa la isku yahay ma garanaysa ilmaabtuba la isku yahay brodagba dadku waa qaraabo meel ma kala tago ma garata marka dadku weligiiba walaalo u ahaa soo jireen weligeedba ma garanaysaa jabuuti waan tagi jirna way iman jireen xagaaga way ku nastaan dukaa ma garanaysaa raaxaday maasha allah inagu waan tagnaa dadku isku baahan yahay ma garata soomaalida oo dhanna saas isku baahan marka afar qof baa xumaa ka shaqaynaysa ma garata ya marka dadka aad iska qabtaan ololaha intaasaan fikirkaygu yahay maa dadka waxba la fahansiin de adduun waxa waxay noqonaaaadiyaad gacankaada adduun waxa walba kula wadaagay fikirkaygu wanaaguna laga waxa weyaan daahir fikradiisa wuu dhiibtay oo wuxuu yidhi dadku waa dad walaaldhashay weeyaan haye walaal waan kusoo qabanayaa dadku dhad walasho waa runtii waan wala dhalanay maana kala maarmayno been maaha markaa taa loogu sunaa gabadhaan soo qabanayaa hadday gudti walaalay soo qabo haye walaal waan kusoo wacayaa hadda okay waxa weeyaan qof walba rayga xaqiha u dhibo ilaahay ka cabso sultaan cabdirashiid waan kaa qaaday sultaan sare sultaan sare sideetaa asalaamu calaykum calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu war saaxiibta hawl qaran baad haysaa kowdhin haa dadnimada iyo dhaqanka in la wanaajiyo dadka walaalashin in loogu suunaado wax ka wanaagsan ma jirto inaadeer way fiican tahay oo de horta in maanta hal qof inuu maad aragta dee dad walaalaa u kala geeye maaha ma garanaysa sax dee maanta inan kugu hadlo uu khaldamay ma garanaysa sax haba khaldame ede ilaahay baana khaldaminaya qofka bini aadanka wuu khaldamaa moogtahay waa run haye dadka jabuutina waa dad sharaf iyo karaamo naga mudan ma garanaysa sax dee waana laba dad oo waala ah been maaha maanta jiilkii cabdirashiid oo 19-kii wixii ka dambeeyey waa la kala raray dadkii ma garanaysa marka bil cabdirashiido marka maanta dhalinyartii somalilan la yidhi soomaaliya deyr baa lanagaga xidhay ma tegeysiin eeiminkana fidma laga bilaabo jabuuti masalaabaan cirka dhiganaa markaa anagu halkee la tegi problem kaa weyn dadku inay wax fahmaan baa qurux badan soomaaliya waa dowlad weyn jabuuti waa dowlad weyn dadku horta qof walba wuxuu bolotig ota inad ee dadkan inay shicibku isku tallaabi karaan oy heshiin karaan oy asxaab noqon karaan ayaan imkana falaaqinaynaa oo maxay isku haystaan shicibka warnaa shicibku waxa alla waxa isku haystaan ma jirta wadad walaalaa moogta sax okay dadka jabuuti wallahi wada sharaf iyo karaamo naga mudan oo waa dadkaan ugu jecelayaan ma garanaysa anigu wallaahi been kuma sheegaye asxaabta iigu badan ee anigu aan friendiska lahay waa jabuuti ayay degan yihiin ma garanaysa sax anigu siisna waan deganaa kartoonna waan deganaa dadka iigu qaalisanna ilaa iminkaan iloobi lahay anoo jarmal jooga wallaahi billahi salaahi jabuuti bay ku nool yihiin waa gabdho aan iloobi karayn oo meel weyn igaga yaalla inama aan asxaab nahay oo meel weyn igaga yaalla annagu de somalilan waddanka somalilan waa ku noolnahay ilaahay baana la dejiyey laakiin inan yar oo maad aragtay dee aan waxba ahayn inuu maad aragtay oo dee qoomiyo dhan oo maad aragtay dee uu yidhaahdo dowladdii jabuuti iyo dad dee walaalaha inuu caayo ma qurux badan sax waa khalad weeyaan annaguna waxaanu leenahay dadka reer jabuuti waan jecelnahay sax waxay qalbigay nagaga yaallaan laakiin waxaan leenahay warniyaho hana isku kaayo darina inankan yar ee jarmalka jooga waan aqaanaa waa inan yaroo aanan nolosha ka dhacay waa inan yaroo dee jarmalkaba nala jooga waa inan yaroo aan war waa dadkii dambe ee soo galay dee nolosha ka dhacee dee intay halka guryaha galaan bilaa camalka facebooka furanaya ee social mediaga soo galaya ee waxay doonaan iska caayaya ma garanaysa qofkuna hadduu karaamada ka tago oo uu diinta ka tago
oo wax walba ka tago horta de qofkaas wuxuu yahay ma jirta ma garanaysaa sax war marka reer Jibuuti waxa leenahay dad walaalaha ayaa tiin dad dad wada dhashay baan nahay dad abti iyo ilmaadeer iyo isirbu wadaagay baan nahay ma garanaysaa sax marka waxaan leenahay inaan kaa yar ee dee fidmada bilaabay war Soomaalila wax la yidhaahdo maba matalaba ninkaa yar ma garanaysa Soomaalila wax la yidhaahdo ma matalo Soomaalilan waa inaan yar oo ka hadlay shicib Soomaalila ilaa Soomaaliya wallahi kelmadda waa laga carooday annaguna aada baan u cambaaraynaynaa waxaan u leenahay shicibka jamhuuriyadda Jibuuti waanu salaamaynaa waxaan u leenahay walaalayla waanu jecelnahay inankaasi wax alla wuxuu maad aragta dee uu maad aragtay naga qaadi karaa ma jiro waan in iska hadlay hadalkiisina waxba ha ka soo qaadina halkana waxaan ka salaamayaa gabdho igu qaaliya gabadh walaashay oo khadra nuur roob la leedhaado aad baan u salaamayaa Jibuuti bay joogtaa inaan saaxiibanahay oo farxaan leedhaado aami kartaa braada ee hadda waxa weeyaan dadku horta xaqiiqad waxa weeyaan dadku inay ogaadaan dadku inay walaalihiin dowladu ma dowladaha uma war isku talaabi karo waa la isku talaabi karaa Cabdirashiid waa la isku talaabi karaa oo waa la isku tagi karaa oo sidii dadka isku ahaayeen markii horeba ayay isku yihiin wax alla wax maad aragtay dadka kala dhex galaya ama kala irdhoobaya ma jirto inaan yaro waxba ayna Cabdirashiid ma dad buu kala geyn karaa ilaahay ugu dhaariyay ma kala geyn karaa daawadu ma lahayn biska xumaanta in qofku joojiyo dadku xumaanta jecel yihiin moogtahay iyo qabyaaladda xumaanta kuwa ku taageerayna nacalada inagu dhacda baan leenahay nacalada ay nagu dhacdo kuwa ku taageeray xumaanta maasantaa xumaanta ku taageerayo adeer nacalada ay nagu dhacda baan leenahay dadka reer Jibuuti waa reer Jibuuti baad Soomaalinimada ku dambaysaaniyo runtaa nii sheega Cabdirashiid wallaahi wadad kaliya taymaad Soomaalinimada ku dambayso ee walaaltinimada iyo wanaagga garanaya war talmo iska daa Soomaalinimo ah dadka oromada leedhaada Soomaadiga yaa sax wallahi wadad walaalihiina wala soo dhaweeya Soomaalida marka Cabdirashiid walaal aadiya dadkana fikradooda waa siinaynaa qof kastiba ka dhiibto anoo waxa leeyahay warniyo u deen ninkan waxba ka soo qaadina shicibka reer Jibuuti qalbigaad nigaga taalin waan jecelnahay waxba walaalayaa u qaadinina aad iyo aad baan ni salaamayna dadkana soo qabo fikradii ka dhiba adna jasaakallahu khayr baan ku leenahay aad iyo aad baan walaal qaali ku salaamayna Cabdirashiid salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh thank you merci baad waad maasan tahay reygaaga hadal wanaagsan imaan dhalay reer Jibuuti ay soo qabo qaarayaan in tuladu aan siin doona ma garatay haa walaal soo qabo reer Jibuuti walaalnahay walaalnahay aad iyo aad baan ku salaamay walaal qaali salaamu alaykum ayo salaamu alaykum iminkana waxaan siinayaa inaan ba appel moi okay waayaa marka qofka reerkiisa markuu dhibanayo xaqiiqda inuu ka hadlo weeyaan dadku waa dad wada dhashay weeyaan magacyada goboladana ha la iska dhigo qof walba magaciisa ha ku soo qorto mid markuu wax sheegaya magaciisa ha ku sheego taasaan sorry okay wiilkii kale appel moi igu lahaa marka iminka waxa weeyi qofkii waxa weeyaan dadku waxa weeyaan maxay ahayde iminka waxaan siinayaa qof kale qofkii dadka reer Jibuuti ma garanaysaa inaa dadku ay ma garanaysaa waka waan soo qabanayaa okay brother waxaan soo qabanayaa ogsoono xaqiiqda inaa tahay qoomiyad dadku dowlado wax dhisan karaan wadamana wax kala noqon karaan inaad qoomiyad tahay ogsoono dadku walaalihiina magacaanta gobolada ina lagu qaraabtana waan ka xumahay ma garanaysaa lagu qaraabto burca waa Soomaaliland ka tirsan tahay waa Soomaaliland bay tahay waa meesheedii waa wadanka ay Soomaaliland ka tirsan tahay cidnama diidina ee qofka magaca burca ku qaraabanayo halkaa iska dhig magacaad adigu leedahay aad samayso taasan talo ku siinayaa oo dadka kula hadal adigu ma garatay marka waxa weeyaan magacaanta gobolada ha la joojiyo ee lagu soo qoray qosoosiyooninkaas magaca gobolka soo saaranay meesha hala joojiyo
dadka reer Jibuuti waxaan leeyahay midaynta dadnimada oo walaal wadnaga mudantiin dowlad ah Itoobiyaan soo qabanaya ninka la yiraahdo hadaan walaal soo qabanaya raygaaga xaq u dhigo su'aashaad iyo raygaagana sheego ma garatay marka waxa weeyaan imikan ku soo qabanaya dadku ninka ina baan soo qabanaya mar aduuna raygaaga iyo qof walba raygiisa u dhimanay caawa sida xaq aad ka heshay weeyaan adwaano xaqiiqdana radwaan taa sida qof walba xaqiiqa ka hareysa iyo hadal wanaagsan ma garad ma sha Allah ee horena saxaysa waan fiicanay waan qoon ku salaam xaqiiqdana u talaabso runtana ka sheeg dadku ay wada dhasheen lama kala maarmayo dunida loogtay ma sha Allah hortaniyo Jibuuti Soomaaliya baad ka leysay Jibuuti waa dadkeeni muna diidani wax maanta dhimoon isku hayna inaan miiri cays kaga marna reer Jibuuti reer Soomaaliland waa yara dhimo sax laakiin waxaan aaminsanahay dad shicbi ahaan inaan wada dhalanay waan ognaho waan isdhalnaa waa wada dhalanay waan wada degnaa shicibka reer Jibuuti cayna nagama geeyaan aniga inaad aragtay mooyaan moogtahay social media cay igama marto laakiin xukuumadda qof kasta waa dhaliili karaa qof kasta wixii maanta adiga kugu magaranaysa lidiga horta inaan la kala saaro weeyey waxaan isku hayna reer Jibuuti iyo magaranaysa dowladdiida magarad sax aniga hadii imika aniga Jibuuti abka jidka jid baan isdhalay waa iska soo jeedna maanta media soo fariistana inta ay u mariyo lagama yaabo laakiin aan Soomaaliland difaacaya dowladda Jibuuti waa mucaarad ku noqon karaa maanta maanta wixii ani xaggaas garanaysa Ismaaciil Cumar Geelle hadduu dhib igu hayo media waa aragtay inaan ka hadlo oo kumaafun idaawada waxaan ka hadlaa Jibuuti iyo Soomaaliland xuduuday ka leeyihiin dhulkaygana inuu Ismaaciil Cumar Geelle ciidda iibiyo taas baan ka soo horjeednaa waa dowlad ahaan ma garad marka dagaalkan hadda annaga Jibuutina dhex maraya shicib maaha qabiilna maaha laakiin dowladda reer Jibuuti iyo dowladda Soomaaliland unbaa is haysa siyaasad ahaan ma faad hala kala saaro dadkan caytamaya ay isku marmarnay gobolada isku caayay ha kala saaraan wani dowlad iyo dowlad baa is haysa laakiin shicib shicib isma hayaan ma garad roon halkan khayr dhex galo sax waxa weeyaan waad ogtahay musabax shan Jibuuti maana Jibuuti buu joogaa dadka dhawaa horta oo dowladda siyaasada waa siyaasadu weey saad xaqas ay taalaa dowladkii maanta inuu qurbaan ka joognaa wadanka dad baa maamula waan wadankii maanta ma kala leeyahay madaxweynuhu shir madaxweynuhu loo doortay isagu maanta xilkiisa qof musabbixi qabsaday taana musabbixi baa u taalaayo isaga xilkiisa gudanaya walaalo soo seebi hadda waxa la yiri Soomaaliland inta rajib u taa ayaa is haysata marka laba dhayo sideeba isku fahmi karaan oo naxam hadaladooda iswadaarsan karaan iyaga garadmo iswadaarsan waa dadku wala dhashin lama kala maaramin waa waa marka suuxi siyaasada labada dalba u taala oo ayaa ka wala haajin waxa ween dadku inay isku talaabi karaan oo isku soo dhaweysan walaaltinimo iyo dadnimo ayaa wax laga fiican waaye adrish su'aal baan ku weydiinaya walaal maanta dhalinyarta boorama iyo dhalinyarta gobolada kale ee Soomaaliland markii Jibuuti tagayaan waa la dhibaa xadka lagu dhibaa oo Jibuuti dhexda lagu dhibaa oo sida urum ay yihiin baa la soo raafaa haddii ay walaal maanta nahay reer Jibuuti sababtay dalkeena dadkayga u soo raafayaan maxay tahay su'aasha sadan ku weydiin su'aasha sadan waxay horta weyn horta Soomaaliland imika kaar bilowday Soomaaliland imika kaar bilowday dadka la shaacaysiisaa nin haddaasan dadku Soomaaliland oo Jibuuti toos u gala oo kaad leh Soomaaliland ku gara ayaan hayaano oo waxba la weydiin waa dowso marku wadankuna wadan yahay qof walba waxa loo baahan orojinkiisa wuxuu wato inuu la ogaado waxa uu ka yimiday maanta Mareykanka baad joogtaa yuro markaa imis waxa lagu weydiinayaa hadii waxa wadataa lagu weydiinayaa orojinka saasha kale ku weydiinay waxay tahay Ismaaciil Cumar Geelle aan hal yaabin oo amaanka ma asma dibaata ka taagan amaanka la ilaalinayo amaankuna ceeb ma la isku manici karo qofku haduu wax cadeyn wato waa la siidinayaa maanta adiga haddii aad maanta yurubaani manaya iyo waa doktor bas xarmaha fiisa dib u qaadanaysa qof walba wadaw maanta waxa uu tahay xaaladooda haduu maanta dhibaato ka taagan waana afrika waa doktor
اوكي ان سؤالك لك ويدير يا عبد الرشيد هاي ان وحد كل كور هيسا ان مقرن هيسا نولك السومال لان اسماعيل عمر قيلا وعيد دي سكورتو ان مركن لان نود داي عيد دي نولك نود داي لجبوتي ما نولك سومال لان بحكمتين ان كل اسماعيل عمر قيلا حكوتشو ومقرن هيسا والله هيا ان عيد سومال لان ان اسماعيل عمر قيلا رتو نولك لا اويب قيلا معلنت مقرن هيسا سومال لان وليبا نولك هيقا وليبا خاسانا نولك هيقا وررتو ان أنا محي يقواش وين أمر خصم أيه؟ رضوانو ميد أنا ميد أقول فانسيو ما هو حس يا صدق أم هات ما تمشي يا مامورا إيه محي مامورا مصبيه أيه هو تعالى إنه كتبه سياسة غير سياسة صم صم هدي مدحونا يجي هدي أو مقرن يسا أو نقرنين أنا بيريح وارو مرنينا إيه إيه أسبوعان كله بقل دنا شبوط بحور دهين حتى جبودي مقرنسا يسو مالي لان وان باي داد كايغا لغو ديبا مركا ان اوكاها اللينا واحا اوسو جوابتا قبدا صعيد استقنا واع عاي قويل با صعي واع عاي مركا نوحانا عمسنا هاي قول انو عاي مان ما قلتنا وايو استقو عاي كموري وحو دايو وردول كايغا ان لو دايو دردول كايا هاي ستوس اورتا دول كمانتا ايا مامولا ورسو مال لابا مامشا لكن اسماعيل عمر قيلي أنا قد نقول خيّج كشيك كمتر إنه عيد هيد داب كيّو غرتو سوا إسكت بيجي ولا الخيّو هذا برضوانه حقيقة فو طبعاً يعني حقيقة الرسم جاي روتا فو طبعاً يعني وحيس يخلو سياسة سياسة نادي الله بذا مدحوينه إكل حيسه